qaldheeray garu malhiid inaad gubato oo qiiqdo qalcaday garu malhiid inaad geesi adag weeso qudbuday garu malhiid inuu cadu ku guulguulo qacashana waxa ay ugu filan gudaha coos weyne waxays law hadaad gudantiin xamarka soo guura garab iyo adoon dawlad waxan joogso golahaaga isla soo dagaal gala dad waa gubi taqaaniine jihaadkuna garba uu nugu yahay gaban gabo daara gabar yeesan naga har intii lagu maadaayo gami waay jiifkii hurdadii waa ugali waay gasiinkiina waa daay iyo gogol macaankeede gasiinkiina waa daay iyo gogol macaankeede ciilan la golan galay asan gabi dhacleeyahay sidii ruux badweyn galay amay dooni laga doontay oon dabaalna garanaynin oon garab la siinaynin ama ruux wadkiisii galan guusha uga qustay oo ayay ammaan buu galaa cadawi goobaya geerida ammaan doorbidaa gabay dantaydiiye guubaaba wixii aan wadaagola ka sheegayay may garan raggaygu iyo anaa goomay kaligeeye gaasira ma karo wiilashaan jooga garabkayga ha yeeshee ragaa gaabiyo iga gadaaleeya ceeldheeray garu malhiid inaad gubato ood qiiqdo qalcaday garu malhiid inaad geesi adag weyso qudbuday garu malhiid inuu cadu ku guulguulo qacashana waxa ay ugu filan gudaha coos weyne waxbahaygu nuucin marban kaa garbaxayaa waceys low haddaad gudantihiin xamarka soo guura gumaysiga dadkiinnii helaan idin garwaaqsiine miyaynaa god loo gelinayaa gabanadiinniiye geeliinni way laynayaan galab gashaatoobe gasiinkana anaa siiya oo cunaha gaarsiiya hubka lagu dagaal galana waa layga gadayaahe gurigaaga cadow waa gamaaxaadu guba weyse gobo dhiiga maan idinku jirin gebi ahaantiinba geesiyada tolkaygii anoo gebara maadhaamo geeriyaa ka roon meesha ay gogoshu noo taale gebigeynba aan la-aanna ee cadowga noo geeya gabanada gadaal laga helaa guri ha yeesheene gani iyo anaan lacag ku rabin gudaha ciiddayda geerida anaa jecel haddii la igu maadaayo ama guusha ama geeridae gaabis ahaana go-aanayna iga tahay inaan gala dagaalkiiye guushayda kii doonaya u joogsa garabkayga geeridayda kii doonaya u jiifso gurigaaga go-aanayna iga tahay inaan gala dagaalkiiye gadaashayda kii mari rabangu macaqaadaynin waa inuu gorgorad soo xirto guriga noo xaaqo waa inuu guntiinada gashto gabanadii dhilsho gobonnimo ninkuu diridhaya u adiga bay geeya gunnimanana waxaa nooga roon qurux u gooriyooda ama guusha ama geeridae gaabisa ahaana waceys low haddaad gudantihiin xamarka soo guura garab iyo adoon dawlad waxan joogso golahaaga isla soo dagaal gala dad waa gubi taqaaniine jihaadkuna garba uu nugu yahay gabangabow daara gabar yeysan naga har intiina lagu maadaayo qof guhaad qabtaan ahay ama ciilku ku gaboobay geesiyaana iga saari kara fulagu waa gaare gaddaan dooni maaye haddii layla gara waayo aniga iska kay gowraco ruuxda iga gooya waxaan galo waxaan gudo dibbaad ka gara doontiine.